السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعنا ونكسن دا وديال كسو دواده تبينتينا وركي او غدنبيي سوماليدا يا عالمكا قضبده او واوين اي وركينا ان ان كوغو سو غدبينينو ايا وها كاميدا جبهه اس اس سي هوغانكيده او كدعويي عالمكا مدحوين موسى بيحي عبدي شيغينا حسوقيده او كغيسانيو ولي مغالده لاس عانود موسى بيحي اند هيز ادمنستريشن ار اوفر هير committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the city of Las Anod. Las Anod will not be silenced. مر كلمة مدافع ايه كو قراعين عيدان كي اسن مقالة ده Las Anod قصاري ايه لسو ورين ايه ترى ده دادكي حبال ودريد كا لغو آسي او ورركة لدوان ايه كسو بحيان خلاف كا اوده حيا سنتر موسى سوذي يلحو iy mahad maxamed salaad oo banaanka u soo baxay iyo muuse suudi oo qaaday talaabo aad u culus iyeyeen sibiq dadka ku geelin dadadu waad biisheen nin ku xun inba baahdiisiisada oo dalka wax qarribaayo anigu lama jeeda agaasimaha waa nin ku xun oo dalka ku xun dadka ku xun dibay dilay qormaha waxa ku jira sharciyada ninkani oo hay'adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay waxa ku taal korkiisa lama taabo karo iyo kulan ay lahaayeen golaha shacabka oo buuq ku soo dhamaaday muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaan baxogahaasi hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay markasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 18ka bisha Febraayo sanadka 2023 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay jabhada SSC iyo waliba ismada ku sugan magaalada Las Anod ayaa bilaabay in luqad ingiliishka iyagoo ku hadlay ay si toos ah ula hadlaan caalamka isla markaana ay u sheegaan xasuuqa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi maalinkii 14aad uu ka geysanayo magaalada Las Anod ee xarunta gobolka Sool iyaga oo la hadlay caalamka ayay sheegeen in xasuuqa ka socda magaalada Las Anod caalamka ay tahay in indhihiisa uu ku eego isla markaana gantaalada lagu garaacayo magaalada rasaasta lagu soo tuurayo ee hawowga ah ee dad badan ku laynaysa in ay sii kordhayaan marba marka ka dambeysa waxaana sidoo kale ay soo jeediyeen in la qaado tallaabo maxkamad lagu geynayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxay sheegeen ciidamada jabhada SSC inay yihiin kuwa difaacanaya dhulkooda cidna aan duulaan ku ahayn balse ciidanka Soomaaliland oo duulaan ah ay halkaas yimaadeen oo ay isku dayayaan in ay dhibaatooyin ka abuuraan waxay soo jeediyeen in guud ahaanba ay caalamka uga fadhiyaan jawaab rasmi ah inay ka bixiyaan xaaladan hadaba madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dhiga furaystay baaqyada caalamiga ah ee ka soo yeeraya guud ahaanba qaybaha kala duwan ee caalamka iyo kuwa gudaha waxaana madaxweynaha Soomaaliland uu ku adkaysanayaa ilaa guul uu dhaxlo in meelna uusan uga waaban doonin xaaladda iminka taagan tani oo lagu tilmaamay inay tahay mid muujinaysa in madaxweynaha Soomaaliland god qatar ah uu ku sii wado maamulkiisa jabhada SSC maadaama adduunkii ay la hadashay waxaa laga cabsi qabaa in tallaabo degdeg ah ay qaadaan isla markaana ay xaaladdu noqoto mid ka sii culus midda maanta taagan haddaba marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay waxaa aad iyo aad jabhada SSC ay ugu dhaaranayaan inay layn doonaan dhammaan ciidamada Soomaaliland ee ku sugan dhulkooda haddii aysan isaga bixin saacadahana soo aadan ciidamada Soomaaliland ayaa saakay mar kale duqeymo aan caadi ahayn waxay ku bilaabeen qaybaha kala duwan ee xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Las Anod isla markaana duqeymahan ayaa la sheegay inay geysteen khasaare dhaawac badan iyadoona dadka deegaanka ay sheegeen inaysan isdhiibi doonin wax kasta oo dhaca ay Soomaaliland la dagaalami doonaan Muuse Biixi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the city of Las Anod. Las Anod will not be silenced.
We want to let the world know that he's a criminal, a war criminal. He's shooting everybody in the city. We have children here. We have doctors. We have elders that have lost their lives. He's senselessly killing everybody that he sees in sight. He's killing civilians, women, and children. We want to let the world know that if there's any terrorist organization, it's Somaliland. Somaliland is a terrorist organization, and they're senselessly killing our children, our parents, and we're just here trying to protect our city and our lives. We want to let the world know that there is no terrorist organization in Los Anos. We got our elders, we got our women, we got our children, and we're just trying to have a normal life. He tried to silence us, and we will not be silenced. We want freedom for Los Anos, and we will not be forced by any administration. Thank you so much. garaadada dulbahante fidna ma wadaan ee go'aankii shacabi ee lamidaki 1919kii markii aan goosaneenay ayay qaateen waxa loo baahan yahay wada hadal iyo xal lagu doono isoo dhaweynta bulshada anaga ayaa ka shaqeynayna ayaa uu yiri boqor Cismaan Buur Madow oo kamida boqorrada baxsadka ka ah Cornel Muuse Biixi Cabdi oo dibad joog ka ah Soomaaliland oo xaaladda ka socota Laas Aanood sheegay inay tahay mid aan loo adkeysan karin. Boqor Buur Madow ayaa sheegay inay xaq u leeyihiin dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay wixii fikirkooda soo bandhigaan isla markaana ay ka tashigooda cidna aysan faragelin karin. Waxaana uu ugu baaqay in laga digtoonaado dhibaatooyinka hadda loo maleegayo deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. 14 maalmood xukuumadda Muuse Biixi oo ciidamada dul dhigtay magaalada Laas Aanood ayaa dhibaatooyin waaweyn ka wada iyadoo xaaladda halkaas ay tahayna waxa muuqata in cidna aysan u aabayeleen dadka rayidka ee halkaas ku sugan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu dhaliilayaa in madax adeegiisa qatar badan ay gelin karto guud ahaan mashaariicda horumarineed ee Soomaaliland ay ka hesho caalamka intiisa kale Senator Muuse Suudi Yalaxo ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ay horgeysay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxo oo hadlayay wax ka badan 7 daqiiqo ayaa si weyn uga horyimid qodobbo xasaasi ah oo ku jira sharciga hay'adda nabad sugidda isla markaana qodobadan waxay yihiin kuwa si gaar ahaaneed u ilaalinaya taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ahna agaasimaha hay'addaasi Mahad Maxamed Salaad waxa uu dood ka keenay senator Muuse Suudi Yalaxo inuu ka xasaanad badan yahay taliyaha nabad sugidda xitaa xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare isagoo tilmaamay inay muujinayso taas halis aad u weyn sidoo kale senator Muuse Suudi Yalaxo ayaa dood ka keenay in hadii dambi uu galo taliyaha nabad sugidda aan la geyn karin maxkamadda ciidamada qalabka sida maadaama booliiska iyo militariga halkaasi la geeyo isla markaana wuxuu tilmaamay in maxkamad qarsoodi ah la sheegay in loo qaadi doono laakiin muusan cadeynin ayuu yiri qodobada ku jira buugga loo soo gudbiyay aqalka sare halka lagu maxkamadeynayo iyo cidda goobjooga ka noqonaysa sidoo kale wuxuu sheegay Cabdullaahi Abshiru oo wadajir ku soo koray isla markaana si weyn uu u yaqaan wiilkiisana ah uu soo gudbiyay sharciga hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka iyadoo buuq badan uu ka taagan yahay senator Muuse Suudi Yalaxo ayaa dalbaday in si weyn la isaga fiiriyo qodobada ku jira hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka sharciga ay soo gudbisay wuxuuna sheegay in qatar badan hay'addan ay ka imaan karto oo haddii sharcigeeda oo qalooca la meel mariyo hadhow dad badan oo Soomaaliyeed lagu dhibaateyn doono Muuse Suudi Yalaxo ayaa dad badan ay la yaab ku noqotay inuu ka soo horjeesto qorshe uu wato Mahad Maxamed Salaad hadda waxay tani muujinaysaa in qatar badan oo ku hoos duugan sharciga hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka inuu arkay oday Muuse Suudi Yalaxo oo horey ay iskala tirsanaayeen badbaado qaran isaga iyo Mahad Maxamed Salaad iyeyeen sibiq dadka ku geli dadaad u hadbiyeen ninku xun unbadbaahdin siirishada oo dalka wax qarribaayo anigu ulama jeeda agaasimaha waa ninka xun oo dalka ku xun dadka ku xun dhibaayo dilaayo hoorimaha waxaa ku jira sharcigeeda ninkaani oo hay-adda ka tirsan inuu anaka naga xasaanad badan yahay waxaa ku taal korkiisa lama taabo karo
لما حيركروا محكمة الجيها هي محكمة قرصودية هالو حكومة إذا من الملتيرية محكمة الملتيرية هالو حكومة وهذا حكومة لكت ملتيرية محكمة جو بوليس كان أسرع حكومة كان أيجا حكومة كم تال ما له حكومة تالا أفرتن إيو سيتا كبغان لما هي كرمو هادك وحالو يريها شرعي لكن حكم كيس مال أركاي محكمة قرصودية لو حكم هالي مو قاني كتا أنا قالوا شيء في شيء ما وحين الأخير أي أباها تاب وحان أنها ريبورد بوقا وحس قعو لسوال ودومي بوقا الحوق هلو أخريو ماذا حدا كام أغن هاته ما هذا نكي هي أدى ماذا حدا كأه وطريها قود إي أقاس ما هسكونا غهاينا هفاديو وحل قبيل وحل سعايا لوشي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته sharciigan ayaa akhrintiisa ay sii socon doonta waxaana laga soo saari doonaa qodob xasaasi ah xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxa markii hore ay ka hadleen dhibaatooyinka ka dhalatay dhul gariirkii ku dhuftey dalka Turkiga kaas oo sababay dhimashada kumanaan kun oo qof golaha arintan si qoto dheer ay uga hadleen waxayna sheegeen in guud ahaan Soomaalida looga baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan shacabka Turkiga gurmadka loo fidinayo Turkiga waa inaan meel wanaagsan ka galnaa ayuu yiri xildhibaan Shariif Mustafa oo kamid ah xubnaha ka hadlay kulanka golaha shacabka intaas kadib xildhibaanada ayaa cod gacan taag ah ku ogolaaday in 2000% mushaarkooda loo jaro shacabka Turkiga si golaha ay qayb uga noqdaan gurmadka haatan socda sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo kulankooda sii wata ayaa meel mariyay sharciga nidaamka maaliyadeed ee khayraadka dhulka hoostiisa kaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka Soomaaliya 448 mudane ayaa ogolaaday sharcigan waxa ka aamusay laba xildhibaan mana jirin wax diiday sida uu shaaciyay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Abshirow oo gudoominayay kulankan maanta baarlamaanka Soomaaliya ka dhacay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud oo kulankan ka qayb galay ayaa u mahadceliyay golaha wuxuuna shaaca ka qaaday in sharcigan uu soo maray heerar kala duwan sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa isla maanta ansixiyay sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha kaas oo akhrintii saddexaad ay marsiiyeen golaha sharcigan cusub ayaa waxaa ogolaaday ilaa 49 xildhibaan waxaa ka aamusay hal mudane mana jirin wax diiday sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka ee maanta oo ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka iyadoona loo arko in sharcigan ay meel mariyeen golaha shacabka uu yahay sharci muhiim u ah guud ahaanba jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kana hagaynta dib ugu kulmi doono nabadgelyo.